ساق وعصو شغطي وعفركم مهاي معيشتي غالواي المهين وحو مهايو فاند وح على وح على وح ويهتاوت وح إركو شرير واي مركب سكر هاي مانا يا مركو يمادو تي هرم بغي كوب هذا اللي صدن يلابو تنوا صدن يشن داد كان دادا هايستي داد كا هايستي داد كا سي هايستو هلقال هلو مدى نبكا سنك نوغو هيان وحان لين هاي halaga soo gaarmeelay soo gaarmo madda Soomaaliyeed ganacsatada wadan yarta caasimada oo ka walaacsan sicir bararka iyo qiimaha sii kordhaya ee maciishada qutul dururiga iyo adeegyada laga marmaanka u ah nolosha bulshada dadka ku nool magaaladan oo u badan danyar ay soo wajahday xaalad adag kadib markii ay cirka isku shareereen sicirka la kala siisanayo raashinka qudaarta hilibka iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee maciishada shacabka Muqdisho ayaa eeda dhibaatada laga dhaxlay sicir bararka dusha uga tuuray ganacsatada Soomaalida oo masuul ka ah jaangooynta isbedbedelka ku yimaada bareyska la iibinayo maciishada qaar ka mid ah shacabka sida maalinlaha ah nolol maalmeedkooda uga soo dhacsada shaqooyinka yaryar oo ay qabtaan ayaa sheegay in qaati ay ka taagan yihiin iibsashada cunooyinka qutul dururiga oo aad u sii sara kacaya marba marka ka dambeysa qof soo shaqo shaqo tagay saaka oo magaalada soo aaday oo dad uu soo shaqo tagay ilaahay maxaan ku raadaa risq weydiisto magaalada soo aado qaraabki maanta uu soo shaqeystay markuu guriga caawo geeyo bari subax gabadhii ay qaado suuqa u aado adeegii uu soo kala dhantaalmo ama raashinkii qaar laga soo tago ama adeegii kale to qotol daruuriga sida qudaarti hilibki caanihi wixii loo baahnaayo aan sidii la rabaa inay ka soo laabato oo lagu yiraahdo dayna lagu soo yeesha ama intaas ma soo gelin caawa markaa tagto wax weyna dareemaysaa waxaana kalifaya waa ganacsiga aan xadidnayn oo kontroolka lahayn nin bariis waxaanima yahay nin baasta waxaaniman nin sokorta waxaaniman nin saliidda waxaaniman nin walba meesha uu keensado markuu markabka keena xataa haddii suuqa ku jirto xoogaa ay taalo bakhaar u dhiganahay bakhaarkaas ilaa midaan dhammaato meeshaasi ku jiray tani marka dhammaato marka ninkii dukaanka ku haysta tiisi haddaan tani u imaanin tan meeshuu la fadhiisana kor u wadaa marka isla xisaabtan aan la rabaa dowladda hadda dhalato xasan sheekh uu hoggaaminayo iyo wixii la shaqeynayo tiimkaas waxaan ku codsanaynaa oo ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaad anoo ku hadlaya afka Soomaaliya afka waalidka Soomaaliyeed oo maxay ku raadaa ummadda u soo shaqo tagay inay dadkaas dadka ganacsiga haya lagala xisaabtamo shacabka saameynta ku heladaas ma tahay walaal qaal hayaan oo hadal maybu has bedel walaal qaalni hay ilaali ku sii gada dhabaato maskiin ku sii nusdoor hayseen hal koran ya galan gala baahi dad baahan laakiin dad kale dhergiin way dhergiin dadka dadkan asatada waa faa'iido ka alaan faa'iido ma waa haaran taasay way buurday ribi lahra kun walaa baad way buurday 10 dollar gadi 2 dollar oo kala saarada kort laakiin walaa 10 dollar gadi hoob baad way buurday 20 kala si saarad rabu haaran amaay dadidina way buurday walaayo kooti bagaal gadaayeen hadii may buurday raashinki haragis ma ka gadaan raashinki haragisan diiran maragaysiya wari ka gadaan way buu baaso dhibla ka gadaan saasmeeta way ba tuugu buradu masaakiinta Soomaaliyeed baahan dawladdiyona waliyo ku war qaban jarna ya sahariiray garacsigi een maciishada hadda waa kacday waa qaali adduunku dhana qaala burbur baa ka jira dadku een adduunyada kale een dalalka kale waa dalal qaniya oo wuxoodii ka faa'iideysan laakiin inagu waxaan wali kama ayna faa'iideysan taasoo jirta haddana ganacsigeenni korba uu sii kacayaa marba ka dambeysa marka dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahayn iyo madaxda iyo ganacsatadaba inay dadka u turaan oo ganacsiga ay hoos u dhigaan maciishadii inaa hoos naga dhigo oo macnaha nidaamka ka bedelan ummadda loo gargaaro markii ummadda waxa ay hesho macaawin iyo waxyaabo ay hesho maciishadii inaa hoos u dhacdo ayaa laga baahan yahay ganacsatada iyo idinka idinka wada shirtin idinka cashar naga dhexeeyo sababta ugu weyn ee jaangooyin la'aanta qiimaha maciishada ayay dadka bartay culuumta dhaqaalaha ku tilmaameen in ay tahay kaalintii la xisaabtanka ganacsatada oo meesha ka maqan taasi oo beddelkeeda ganacsatadu hadba meesha ay doonayaan ay ku xirayaan qiimaha badeecadaha kala duwan ee dadku aysan ka marmin Dr. Ahmed Qadar Cabdi Jaamac oo ah bare culuumta dhaqaalaha ayaa qaba in ganacsatadu ay ka faa'iideysanayaan kaalintii dawladda ee la xisaabtanka ganacsatada oo meesha ka maqan arintaasina ay sahleyso in ganacsatadu ay ku dhaqaaqaan wada kasta oo ay ku heli karaan faa'iido xadiga canshuurta ay bixiyaan ka badan inta badan qofka ganacsadaha ganacsigiisu wuxuu u furanyaa waa faa'iido
asaga ujeedada ugu weyn waxay tahay inuu faa'iido sameeyo. Marka qofkii gadanayayna oo shacabka ahaana waa qof baahi iyo duruuf u geysa waxa inuu gato ama u baahan. Marka waa in la helo awood saddexaad oo la socota sare u kaca qiimaha, markuu wixii yaraadaanna ganacsatada ku cadaadiya inay meeshii ku celiyaan, markay ganacsatada culays dareemaanna taageero u fidiyaan. Shaqadaasna waa shaqo mas-uuliyad dowladeed, dowladdana laga rabaa inay la socoto sare u kaca meeshuu ka jiro, qaabka loola dagaalamana ay la dagaalanto yarayso, marka ugu dambeysana heer la gaarsiiyo in ganacsataduna aysan khasaarin qofkii macaamiisha ahaa iyo qofkii caadiga ahaa danta yarta ahaa ama Soomaaliga ahaa si wax u helo laftirkiisa. Doktor Axmed Qadar ayaa mar kale ku taliyay in la helo gacan saddexaad oo u dhexeysa shacabka iyo ganacsatada si loo badbaadiyo dan yar badan oo noloshoodu ay saameyn lixaad leh ay ku yeelatay sicir bararka iminka ka jira Soomaaliya. Wasaaradaha shaqulka ku leh ayaga ayaa laga rabaa inay baaritaan sameeyaan, cilmi baaris sameeyaan, ay ogaadaan qiimahan inuu kor u kaco maxaa u sababa. Haddii ay tahay wax adduunka ah, waa waxa adduunka la qabno si adduunka isku xalliyaan, inaan isku xallino. Haddii Soomaali ay tahayna, oo arrimihii aan ka dhawaajiyo qarashaadka ganacsatada ku badan inay ka yareeyaan, ganacsatadana lagu dhiirigeliyo loona sheego inay u naxariistaan dadka danta yar, marka uun waa wax u baahan kor joogteen. Muqdisho ay ku nool yihiin ku dhawaad 3 milyan oo Soomaali ah ayaa sanadkan la daalaa dhacaysa sare u kac aan xadidnayn oo ku yimid noocyada kala duwan ee maciishada, haba ugu horeeyaane cunnooyinka aadanaha uu quuto. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 426 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.